waxa tirta laba arin oo naadir ah oo soo noqnoqdo badan ka waa inay nimanku isku xiraan markii gabadhi kala tagaan xiriirkii nikaa xor dhamaado meherka iyo furinka iyo caruurta iyo furinka een horta wala waa dareemi kartaa dumarku wax leeyahay emotional waa dareemi kartaa gabadh durufaysan een qoyskeeda ka burburay haddana loogu seen noqon karto dumar badan oo waashaab jiray arintaas waayo in waxa la yiraahdaa ilmaha iyo hooyadu de dareen aad u dhow bay leeyin waayo aabuhu de 9 bilood ilmaha caloosha ku muusaday laakiin gabadhu way ku siday adigaba warada wad qiyaasi kartaa ilmaha 9 bilood caloosha ku siday korisay barbaarintiis wax badan ka qaadatay oo lagu yiraahdo hal mar waa laga qaaday xanuunka ay leedahay lagu yiraahdo xitaa even sometimes laguma tusayo een inkastoo aan hore u sheegnay wadankeena in arintaas xoog u badnayd laakiin laba dhacdo een ummada Soomaaliyeed dhexdeeda aad u xanuunsan hadan soo qaato waxa jirtay maalmo dhaweyn inaad aragtay in kala weyn gabadh Mareykanka joogtay een magaceeda ma xasuustaad baan uga xumahay aad bay ooyisay waxay sheegtay in caruurteeda laga qaadanay aad TikTok ay aad isku soo dhigaysay gabadhaasi oo murugoonso aadna ooyisa een waxyaabahan ka xasuusto waxa kamid ahayd wiil guursaday guurkiis waxba kama soo qaadin haddana imiku xulay way waalantahay gabadha waxaa jir ahaan ka muuqday xanuun nafsi ah aad u badan stress fara badan hurdo la'aan waxa oran kara waxa waalinada waa caruurta laga qaadanayay caruurteedu leedahay fiidiyada waxaan iga tagay hooyo inaad ogaataan xog leegaga kin qaatay tii u suura gashay way soo duubtay waxa jira taas caruurteedu waa laga qaadanay ninkii wuxuu leeyay way waalantahay haddana mid kale ugu daray oo ahayd inuu yiraahdo muxuu hayay hal xiro iyadiiba hal xidho waa tii noo soo duubisay hadana gabadhii walow rajeynaya Soomaalida halka wadanka Mareykanka ku jira gabadha inay caawisay gabadha adaab arkayba muuqahaanta soo isku bedeshay dareenkeeda sidoo kale waxa tirtay qaso kale inaan walaasheena ku dhacdo Djibouti joogta oo buula qarin la yiraahdo Facebook ku soo share gareysay seegeedii ay kala tageen caruurtii hal mar laga qaatay ay meel xeebo kula kulantay caruurtii maxkamadii meel walba ay isticmaashay laakiin af waxa lagu yiri maadaama ninkii ubadka isku haysteen high position uu taagan yahay ubadkii looma soo celin karo taynaga inagu sababtay in hooyada laga qaato caruurtana maxkamad lagagama qaaday waa ninku awood isticmaal abuse isticmaal waxaan jeedaa power isticmaala powerka qofkii markii gabadhi gabadh iska miskiina tahay lacag ayna haysan laga yaabo da wixiiba inuu wada iibsan karayo awood buu kaga qaatay gabadhaasina maalmihii u dambeeyay bay sheekadeedu aad Facebook u haysatay way ka warantay caruurteeda in laga qaatay muddo sanad inayna aragnay xeebta si kulana ay ugu kulmeen ilmiheeda iyo saa ugu dhagsan waa tii Facebook la soo dhigay isku dul ilmaynayaan marka labada dhacdan ka soo qaadan kara waa dareen run ahaanta walaal aad iyo aad u xanuun kul marba hadii aanay maxkamadii maxay tiray jideynay in hooyadii ilmaha laga qaatay laakiin barnaankii si xoogaa looga qaadanayo maysan dumarkii maxkamadii ku dhiiran inay maadaan si ubadkoodii si sharciya loogu soo celiyo horta walaalo dumar fara badan baa aan ogeyn baa sharciga bulshada isku wada daruuf maaha bulsho baaba jirta maxkamad iyo meelo marso kale halkan fariin baan marinayaa haween badan oo aaminsan maxkamad in lacag la iskaga qaato maxkamad cid lacag kama qaato dacwadaha qoysku waa dacwadaha ugu fudud uguna dhaqsiyaha badan uguna cadaalada badan baa oranayaa maxkamad laga qaado walaa una dee labadii qof aan kala dhamaad ayna gaarin waxaan oran lahaa dumarka ku dhiiradaan inay maxkamadda yimaadaan ha ku dhiiradaan in caruurtooda haddii dibadda laga qaaday si xooga inay maxkamadda ay cadaaladu soo doontaan ilaa walaa maxkamadda hadhow tal cadaalad badan doonaa ha ka waayaan balaatils inay ku soo dhiirato gabadhii maxkamadda timaaday looyer qabsatay dacwad qoys furato oo inuu hedelka uga tooto muddo daashan dib loogu soo celiyo sax aad ekraan waxaad sheegtay in hooyadii ilmaha laga qaaday xaalado badan oo caafimaad oo kala duwan ay marto oo caafimaad darro badan ay soo wajahdo marka sidee baa hooyadaasi caafimaadkeeda loo badbaadin karaa horta walaal marka koowaad intaan caafimaadkeeda hooyada la badbaadin waxaa fiican in hooyada dhibtan wixii keenay la wareysto wareysi fara badan la qaato maadaama qofku imka dad waxaa jira yacni dhibta aan cidna la wadaagin oo iyaguna isku haysta yacni iyagoo uun aanay dhaafin dhibtaasi taas waxay sababaysaa in qofkii ku sababto deganaansho la'aan inuu yacni uu qofkii uu iscanaanasho badan uu qofkii isagoo laftirkiisa naftiisii uu canaanasho fara badan isku sameeyo warwar fara badan waxaasoo dhan si looga wada shaafiyo qofkii wakowa horta in qofkii la dhegaystaa meel inta la soo fariisiyo wixii uu haystay oo dhan haa isaga la horaystaa
كبعدين وريسياس وحو قفكو كلا سو دحبخ قفكي وريسنيه ان حالتيدي عافيماد وسوليوشن وكيني كريو سوليوشن كو كيني كريو حكمه انو سي فيزيكال غبدا وخي ان خلي اما قف مركو دير استرس كو دحو ان وحيالها وحيالها واخ لا يابا حتى ددك قار ان ايغو لفتر كو نفتوداي ان ديباتيان او وخ اسكو دفتان marka inuu si fiisikal qofkii uu wareysto markuu wareysto qofkii fiisikal buu ogaanayaa gabadha dhibaatada ku soo soo xaleeshay wuxuu ogaanayaa mentally dhibaatada soo xaleeshay wuxuu ogaanayaa hadana spiritual dhibaatada soo xaleeshay ruuxiyan qofkan dhibaatada soo xaleeshay wixii haystay taas wuxuu u suurta gelinaysaa in caafimaadkeedii qofkaas hooyada ah in laga daba tago oo de si in fahayay basida loo dawayn karay hooyada marka waxa la yahay horta in qofkan bini'aadamka wax dawooyin uu yahay loo qorno khaat dhaqtar weyn uu yahay la geeyni horta kow hal dhageysto qofkan dhageysigu waa waxa uu sheega ugu weyn ee ugu qaalisnaa ugu muhiimsanaa dawada xaaladda xaaladdiisana xaaladdiisana lagu ogaan karayo Soomaali hadan nahayna dhageysiga maba naqaanaba totally qofkan soo fariiso bal arimihiisa dhageyso waa naqaanaba oo wareeyso waxaanu naqaanaa halkay ku xamsa halkay halkaa maxaa ka helay sidaas ay ku dhacday hoob dawooyinkan soo qaado dawooyinku xoo ma taray hadaan qofkan wareysan oo wixii qalbigiisa iyo niyadiisa ku jiray aan kala soo dhaxbihin taas wixii ku fudaynaysaa in qofkan si fudud u daweeyo marka waxaan leenahay horta hooyooyinka hal la wareysto dhibaatooyinkan oo kale soo haleeleen way waxyaalo fara badan oo cid la wadaagno iyagu qarsanayaan iyaga dhixdooda ku dhex jiray ayaa jira waxyaalahaas oo la wadaagaan qofka wareysanayna waxay ka kala yareynaysaa culayskii stresska ahaa depressionka ahaa qofkan ee haystay waxa jirta laba arin oo naadir ah oo soo noqnoqdo badanka oo ah in nimanku isku xidhaan markii gabadhii kala tagaan xiriirkii nikaah wala dhamaado meherka iyo furinka iyo caruurta iyo furinka labada dhacdaba waa dhacdo aad u khaldan gabadhani meherka diinta u jiraysa waa meherkeeda waa xaqeed iyo xuquuqdeeda waa inaad siisa waxa ugu badan ka tanaasulay waa laakiin dumar waxa lagu dumar badan oo ka tanaasulana way jiraa anaana arkayna ka tanaasulana madlan ka markana horeed isqabta ama ka qaata maxaa iskula sugeysa meenta la isfurayo meher qow waxaad leed any time waad leedahay kasi qadinta taagantay ha kasi qadimo ee arinta kala aha oo yana arin aad u liidata dhaqan aad u liito ah ilmihi iyo furinki kala arintaas meel ka soo gashay ma jirto waan kula hooyada ayaa mar walba mudnaanta la sii ilmiheeda inay heesto inta maankeed iyo maskaxdeedu dhan yahay sax marka dumarku waasa mar walba sheeg maxkamadaha haymada hana ku dhirada meel laga qoro baab laga qoraan ma jirto arintan in ilmaha iyo kala doora warqada ninka dad kala dhamaateen warqadaadu wad ku leedahay laakiin inta maxay tahay marka family kala noqdo labada family ee labadu qof iska gursadeen oo kale inta badan iyagu waxay gaaraan ama ma loo oran karo go'aanka gaaraan ba ah inay kala qaataan caruurta ama wadee eg ma inta badan yani marka family la isku noqdo yani bulshadu waxa oranaysa gabadha hadii badad ninkii ka tagaysa caruurtiisii horta wala dhaqan ay bulshada aaminsan tahay horta wala caruurta si meel la kama soo gashaa dunida caruurtaada dhalay adaa ku tabacay aabu ku yey adu mas'uuliyadii hooyonimada haysta wala in kala qaybiisna mas'uuliyadii bilad iyo nafaqo iyo quudinti waa haysta ana mas'uuliyadii korintii barbaarinta haysta een dhacdooyin aad badan oo falfal xun baa banaanka dibadda ka dhaca bulshada dhexdeeda ka dhaca faquuq fara badan baa dhaca in waxa dhacdada gubarkii loogu cago jugleeyo isa qofkii lacag haysta oo kale waxa dhacdayn qabiil isku xiro oo kale oo gabadh bartawid oo isay dhowr sanan ka hor lahayd in gabooyaan ahay nin baan iskuursanay ninkeygu u taariibay caruurta waa laga qaatay reerkoogii baa haa faamilkii reerka qaatay marka wala marka banaanka la joogo tacadiyo fara badan baa dhaca xuquuqo fara badanna way lumaan soosaynta uga digtoonaada maadaama inagu imika bulshada hal doorkeedeedina waxaan ugu waajibaynaa bulshada mar walba ku dhiirigelino inay hanaanka cadaaladda yimaadaan wasaaradii saarad arimaha qoyska oo kale qayb xaaladaba ka qaadata arimaha qoyska ha maxkamadii baa joogta oo haday gabadhi nafaqo baahan haday xadaanadu baahan haday biil baahan haday furin baahan intii laga caawin karay gabadhi Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaso xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la iku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121